بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا 7 نيوز صوماليا هدي آتاي مركي اوه ريسي او آت صوبوغتو جنال كان فضلان سبسكرايب سار سي آد اوها شو ورار كينا ايا معلومات كينا اوغدن بيي وحان هالكان ادنكو قسو قدبين دونا سياسيغا اما هقاميها حزبيغا ودجر عبد الرحمن عبد شكور ورسمي او قايب كان نغدي دقالك ورباينتا اماراتك اي سعوديغا كوهايان دالك ير اي قدر سياسي عبد الرحمن عبد شكور ورسمي او كمي ده مدحده هقامياشا حزبيغا سياسة ده اي دالك ايا نغدي سياسيغا الصوماليغا اي ورباهينتا اماراتك عربت اي سعوديغا او اديك سدان دقالك ورباهينيت اي كلادا حيا دالك قدر ورباهينتا العربية اي اسكان نيوز عربية او اح ورباهينتا اقوة وين اي تلفشينة دا اي ليهن اماراتك اي سعوديغا ايا سي جوكتا اه اسوحكتا وراركا كوسابسان عن بارينتا قدر اي او صوقرو عبد الرحمن عبد شكور ايقو او بدلا وراسي اي ليشين اي ورار او سيي وراركي او دن بيي اي مانتا باهيسي العربية ايا كوسابسانا kulamo dhawaan muqdisho ku dhaxmaray madaxweynayaasha maamul goboladeeda koonfur galbeed ee Hiir Shabeelle oo Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur oo dalka Qatar ku cambaareeyay inay ku saabsaneed ololaha doorashada ama ololaha dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Al Arabiya iyo Iskan News Arabiya oo ah TVU waaweyn oo ay maalgeliyaan dowladaha Saudiga iyo Imaaraadka ayaa Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur mararka qaar u adeegsada inay weeraraan dalka Qatar iyo xiriirka kala dhaxeeya dowladda Soomaaliya waxayna ugu yeeraan hogamiyaha xisbiga wadajir iyadoo war kasta oo xiriirka dawladda iyo Soomaaliya qadar ku saabsan uu isaga warbixin ka siiyo sida ay u doonayaan arintan ayaa muujinaysa xiriirka siyaasiga Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur kala dhaxeeya Imaaraadka Carabta oo hore loogu eedeeyay inuu wato siyaasiin uu ka mid yahay sida Umar Cabdirashiid iyo Saciid Cabdullaahi Dani arintan ayaa muujinaysa xiriirka siyaasiga Cabdi Raxmaan Cabdi Shakuur kala dhaxeeya Imaaraadka Carabta oo hore loogu eedeeyay inuu wato siyaasiin uu ka mid yahay sida Umar Cabdirashiid iyo Saciid Cabdullaahi Dani arrimahan oo dhan ayaa cadeyn u ah in loolanka dawladda Qatar oo dhinac ah iyo Imaaraadka iyo Saudiga oo dhinac kale ah uu wali xawli ku socdo iyadoo doorashada 2020 ilaa 2021 ay noqon doonto masraxa musharaxiinta labada dhinac kala wataan isku hirdin doonaan siyaasadda Soomaaliya.